waxaa muxuu ahaa halkan maanta aan isugu nimi xashiishkii meeshan qabsaday xaafadeen shacab salaam oo run ahaantii lagu hayay xanuun aad iyo aad u weyn taasoo aanu isugu nimi maanta muxuu ahaa fasalkii cusbaad dowladdii hoose maayirkii maayirka xigeenkii aanu meeshaas iska kaashanay xildhibaanadii guud oo aanu maanta muxuu ahaa halkaa isugu nimi cagaftaana muxuu ahaa aanu soo kareysanay taasoo aanu iska kaashanayno dowladda hoose aanu meeshaasuna maanta ugu ballannay inaan meeshaa iska daboolno dabeed loo sameeyo meel cusub oo laga qaado oo meesha agteeda ah taasoo aanu leenahay xildhibaanadana aanu ka codsanayno waxaanu leenahay waaridukuna noqda dowladda hoose kuwa nala halgama xashiishka naga qaada cashuurtana naga qaada sidaas ayaanu muxuu ahaa ku guubaabinaynaa madaxda cusub asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maayirka iyo xildhibaanadoon mahadnaqaynaa meeshan dhib badan bay nagu haystay qashinka quudhunka wax walba taasoo cagaftaan soo koreenoon iska kaasheenno communitiga xaafadda iyo maayirka iyo xildhibaanada cusub aad baan ugu mahadnaqaynaa taasoo iminkana aan samayn doonno haddii ilaahay dhaahdo oo guddoomiyuu naga ballanqaaday in meesha waashmaal loo sameeyo oo sandaqad yar loo dhiso oo howlgalkaasi saa u socdo saanay maantuunu noqonno ay nadiif u ahaato aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo xildhibaanada cusub waxa weeyaan sida ay nagi sheegeen communitygan sheekh axmed salaan xaafadda waxa weeyaan waxaan iska kaashanay qashinka aada arkaysaan inta uu leegahay oo maanta aanu cagaf gelinay waxa weeyaan waana wada shaqayntii aanu awalbin isku ogeyn haddaan nahay xildhibaanada cusuban waxa weeyaan haddii la yidhaahdo kumuuni kasta ah oo ka mid ah xaafadaha goboleed waxaan jeclahay inay ku daydaan communitiga sheekh axmed salaan sida ay noola shaqaynayaan waxaana jeclahay in halkaasi aanu ka sii wadno dhammaantii maadaama nahay degmada boorama qashinka ina degay ee dadkeena caafimaad darada ku abuuray ee magaraysa duliga inaanu iska kaashino haddii la yidhaahdo annagu waxaad noo soo doorateen haddii la yidhaahdo annagu kama daalayno annagu waxaan u nimi adeega bulshada waxa weeyaan wax kasta oo bilicda magaalada ah wixii caafimaadka wax u dhameeya wax kasta diyaar baan bulshadeedana waxaan inay kala shaqeeyaan sida communitiga sheekh axmed salaam in ay ku daydaan xaafad walba oo ay nala shaqeeyaan qoladeeda cusub maanta timiday oo aan isu kaashan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad baa ayaan salaamayaa marka hore qaybta miidiyaha golaha deegaanka ayaan isgarab taaganahay mar walba iyo guddida xaafadda oo runta iyaga laftigooguna dhiirigeliyey naguna dhiirigeliyey inaan u heelanaano oo 24 saacaanu garab taagnaano oo aan tixgelino codsigooga waa baahi jirta runtii sidaan horeyba u sheegnay howlgalkani ma aha kii ugu horreeyey waa kii labaad waxaanan ugu talagalnay oo ballantaydu ay tahay ilaa meeshaasi ay ku soo noqonaysa sideedii nadiifta ahayd inaanaan ka daalin oo aan sidaa u wadno guddida xaafaddan oon ka ballannay qorshaha meesha noo yaallana waxa weeyaan hawshan taallaa haddii laga digtoonaan waayo berri way soo noqonaysaa in qof waajmaana loo sameeyo laba shiftiyo habeenkiiyo maalintii ilaaliya meesha loogu tala galayna dhiga ilaa meeshaasi ay nadiif noqonayso lala qabsanayo shaqaalahaasaa joogi doonaa mishahar kharashkoogana oon siin doonaa hadduu ilaahay dhaahdo guddida xaafaddan oon iska kaashanaynaa sidaan horeba ugu ballannay cagaf baa maanta ku jirto waad arkaysaan waxaan ugu talagalnay meeshaasi sidii ay ahayd inaan ka dhigno halkan uun maaha sidaa horena u maqasheen waxaan doonaynaa maamul daadejin 4 waaxooda meelaha culayska noocan oo kale jira inaan sii bannayno oo maamul daadejintaas amina dhulkan wax badan ka qabanay ayaan doonaynaa seena culays loo kulmin januari baynu bilownay waxaa laga yaabaa 2 bilood kadib inuu roobkii iska bilaabmo haddii ay caynkaa tahay waxa weeyaan dhibaatada aanan maanta aanan jirin ee berri laakiin aynu dareemayna inay imaanayso in lagu hortago xanuun shuban biyood baa ka dhashay wayd ogtihiin biyaha meesha fadhiisa beer bay ahaan jirtay balliyada biyaha fadhiisa biyahaasay caruurtu yimaadeen ku dabaashaan taasina waxay keenaysaa xanuuno badan inay yimaadaan biro badan baa ku aasan oo teetanay qaadayaan caruurtu garoomo ma laho wax ku dhex yaara halkaa gadaafadda kaalafsigeen waa dhibaato labaad insha allahu hadduu ilaahay dhaahdo kownsilka cusub wuxuu diyaar u yahay isbeddelkii uu doonayey inuu muujiyo bulshadana waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan